keenay qaaliladan hadalkaas ay dhahday aniga magaalada ay shidan ay leedahay maxay magaalada u shidanta open ani dad badan aqaano oo saas sameeyay 24 hour faano laakiin faankaaga wallahi bila fulfulo ku keena faankaaga fulfulo ku keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. isku soo naqad wanaagsan halkaan idin daawaneysaan waa Maria Cabdalla. Welcome back to another video. waxaan rajaynayaa asxaabay meel walba oo joogtiin oo ku caafimaad qabtiin. Alxamdulillah anagana sidoo kale inta aad u caafimaad qabnaa. arin maalmahan waxaa jiray I think shalay iyo gabar lagu afduubtay dhulkaas iyo Kenya oo iska ganacsatay iska ahayd oo isla dhex marayay saaxiibteeda sharqooshe qof Soomaali sharqooshe arinkaas rabaa iyo qaaliladan hadal ay dhahday hadalka qaaliladan ay dhahday mawduucan wuxuu ku socdaa maxaa ka keenay qaaliladan hadalkaas ay dhahday. okay waxaan isla fiirinaynaa qaaliladan hadalkeeda. horta Soomaali dhibaataysan qaasatan dumar way xanuun badan tahay. waxaan leenahay waxaa la leeyahay hada way dhimatay Allahu aclam ilaaha og inay dhimatay iyo inay nooshahay. haddii ay caafimaad ay nooshahay nafta ku jirto caafimaad meesha ma bayaalin. haddii ay nooshahay nafta ku jirto gacnaheeda way ku jirtaa Allah ka soo bixiyo. haddii ay dhimatay soo dad sida Soomaalidan ay sheegaysa ay tahay dhimatay midkeeda meel la soo dhigaa la no sure ma la hubo ilaa hadda. haddii ay sidaas tahayna Allah u naxariisto. marka asxaabay waa dhibaato weyn ay jirto. ani ma jecli mar yani inaan saan meel usoo fariisto oo hadlo kaleento ma jecli laakiin mar waxaa jirta wax aadan ka baxsan karin ama aadan ka leexan karin oo haddii aad isleedahay waa hadaa hadashid tolo ama hadalkaada wax cun laga faa'iido wax cun laga maqlaa iska jiro. marka waxaa rabnaa qaaliladan hadalkeeda inaan in yar isla fiirino. marka insha Allah qaaliladan hadalkeeda fiirinayna isla dhageysano. duuba magaalada ka socda afduub waliba midka ugu xumaaya la isjirdilaay isku sanaayo la isku gaayo koronta ma biyo kulula waxba gabar arkay miskiin oo afduuban gabadhaas sida aan maqlay gabar saaxiibteeda afduubta markii hore la yiri oo lacag ay ku lahayd oo lacagtiisa markii tiriyada la yiri soo bax lacagta ku soo siinaa laakiin xaqiiqda lama oga because gabadhii baa lama hayaa laftirkeeda ay israaceen. waxa laga yaabaa gabadhaas CC camera ugu dambeysay labadooda gabarta waashi qoosha la dhahayo ama la dhahayo gabadhaana uu sameysay ayadaba lama hayo. way dhici kartaa iyada naftirkeed in afduubka ku jirto iyada naftirkeed la afduubtay maxaa loo waaysan yahay waxyaabo badan lagu fikiri karaa. meesha qaldan leh in laga fiiriyo maahan. waxaa laga yaabaa iyada naftirkeed inay afduubto. waxaa laga yaabaa shirqoolka in ayada ka dambayso ay baxsatay. waxay meelo badan loo fikiri karaa laakiin hadda ma la dambaabi karo iyadoona wax xaqiiq aan la ogaanin qof dambi korka ma laga saari karo sidaan waaye ma la dhihi karo. marka let's go. Sacuudiyana loo dukaan ka wada bixin inay markii banaanka ku kala leexdeen laga yaabaa oo qoftan mooto laga labadooduba la afduubta laga yaabaa soo yaan dambaabi wiilala xitaa maqan aan lahays yani awal hore u maqnaayaan Kenya gabar kalena waa arkay iyadana gabar kale xitaa maqan ayaa maqlay wiilala maqan waxyaabo badan la sheegayaa يعني dad badan ama qanbo Kenya gudaheeda Soomaali badan ku maqan tahay wax dhibaatadaas inay dadka dhan la wada waayo oo hadda ay bilaabato dhibaatadaasna qaasatan 2021 ilaa 2020 insha Allah anaga gadaalan iga sheeg doona qaaladan way sheeg doontaa la socod wanaagsan. ilaahay waxaan ka baryayaa ummadan in ilaahay soo badbaadiyo. gabadha hadda la afduubtay sida maqlay dukaan yar ay leedahay dukaankeeda waa meesha oo social oo laga arkay CC camerada iyada gabadha isla sii baxayaan. marka ma ilaahay baa xaaladda runta soo marka gabdhaha mid kale waxaan rabaa reer Nairobi wixii dhibi yaqaan wax la isku faano layliya ay guriga la soo gadaa waa la duuba snapchat la gelinayaa dadka youtuberada oo aniga aan ka koobahay ama okay bo intigaar waa kana wax yar la soo sameeyna waa la soo duwa dhibaatada iyo barbaleemka waxa keenay waxyaabahaas waa meesha aan ku nooshahay waa Afrika. okay adiga ma lihid wadanka Afrikaanta waa baahan yihiin
way baahan yihiin af Soomaali makasiin af Afrikaantu way baahan yihiin Soomaaliya ku samaysatay ganacsi South Africa sanadihii aan soo dhaafnay hadda xoogaa kiisaska way yiraahdo laakiin intii aan soo dhaafnay hadda South Africa Soomaalida joogto buf aa laga wada sii ninkas dukaankiisa lagu galay ganacsigiisa qasin waa la dilay okay yaa hadda soo labeenooyo Kenya amnigeeda xoogaa sidaan wuu ka fiicnaa umanaya laakiin wadamo badan ma gaarayso like saas caalami mu ahan hadda Soomaalina hayne iska shaqeyso no business sameyso wax ceeb ma ahan wax qaldan ma ahan qof dumaraataha waa shaqeysan kartaa xijaa wiilasha laakiin kis lacaga hela Afrikaanta dadka wadanka u dhashteena baahan oo inta adi ay haysat aan haysanin anigana waxa rabaa sameeyna aday dhibaato kaaga iman kartaa Soomaalida Kenya joogtane faankooda too much waa isla fahanay too much zaid ma fiicno nimcada Ilaahay ku sii xafido adiga hayso hafaafinin dadaa jiro rafaadsan baahan gaajeysan dadkan diin ma haystaan qofkiyo diin aan haysanin iimaan aan lahayn markii intii ay haysatay banaanka la soo dhigto dhadid yaa ku asxaan falay sheekadana hadda afkeyga qora Kenya si ugu bilaabatay leeyahay see u bilaabatay leeyahay hadda halkan gabar leeyahay aan soo bandhigay hal hoo kalena waa maqaynina Allah see u bilaabatay leeyahay marka ku soco ma ahaba oo YouTube ila israaqada laga raadiyo runta laga wada hadlo taas waa dad business YouTube waa business dad laakiin dadka islaamka soo gelinay what reason ay u soo gelinayaan teeda kale lacag yar oo ayadu hadee doonto lahayn intay soo dubtay walaalaha aniga magaalada ay shidan ay leedahay maxay magaalada u shidanta oo been ay isku sheegaysaa waxa laga yaabaa lacagta iyada lahayn waxa laga yaabaa waalidkeeda leeyahay waxa laga yaabaa saaxiibteeda leeyahay waxa laga yaabaa saaxiibkeeda leeyahay waxa laga yaabaa inay qof maxaan ku raadaay يعني قف كلا لا هاي العقد لصو صبيرة لصو دوا إن كيز أدلها قف كلا بيلها إن كيز أدلها وهذا سيفتها كو هاتو ودن كذا أمالهان أدي وليهد أفريكان باهم واي قالة ما فهمت Soomaalida Kenya joogto way isla heesiisay kaano inoo baladkooti yahay amal isku leeysiin la beenaas kida dhacsan Kenya idinka ma lihidiin baladkiina ma ahan ka adika dhalatay Muqdisho tag ama Hargeysa tag ama Jigjiga tag ama Garow Boosaaso tag kuwaasa ka dhalatay kaasa waxa aad ku sameyn kartaa ama power ku leedahay ma fahantay laakiin Kenya power kuma lehid waa ka gabar dhibaatay والله فيديو قيد لما إندو عليه وأودا ميستروا فرح هذا حبين كستوا أنت فرح سوى حاله رقم أرحم درئه ده بدن أوفانو على جيابا وهذا ميلها العقل مرينو العقل تصص ميلها إسنابيض بلاد ورجيا أو إلا لبرتر ما مسوي على جيابا أو لا هاي الله يلهي قفتا سيتي أو كورني لقى صعد على جيابا مركز إلى عليا إلهي حفظ واحد كلون إلهي مالهن لكن رقم هذا قار وطن كذا يكون أكسي وطن شيء بنانك يكون أكسنو والعقل يستديت يسي أسبوعه أنت تطلع قانا أوسط سنة 24 وما هسنته قال لذن بنتي أقربنا قال لذن ما هذا كان ككين وح هذا كان قال لذن ككيني إذا وأكون وشاكي وحيو جدوا Soomaalida Kenya sanadkan dambo زائد واشتين لعك هذين business هذين انت قل انت كبح انت لواتك وكان كرتا Kenya هذه مليت أضوغان ملهن أنا وحني لها إسئلالية أنا ما أنت $1,000,000 لا ميجا ولا مريكرا وحارو واسم يسنكرا وأصدقنا الله ماليزيا شرعية ليلة maya laakiin ani kama dhalanin iyadoo saas sharci u leh ma aragtay biraha de wax u dhacaan dadka oo inta u dhashteen wax ii geeyaan ee dawladda iiga heelin kartaa dadka wax u dhashteen idinka animal maatiin maxaa idinka khaldan in case ka soo qabo lacaga inta la martay isnaaba soo dhigtaa dhiwaasa lagu gaarsiiyay adi outside country ka imaatay banaanka wadanka ka imaatay
waxaa laga yaabaa xatee dowladda inay dadkeeda wadanka u dhashteen ay kaaga exirto ilaan meel walba soomaali inta yaa le soomaali inta yaa gala soomaali inta yaa waxaysa soomaali inta yaa soomaali aniga ilaahay idin asturo am sorry waa ka xumahay dhibaatada gabadha soo gaartay waxaan idin leeyahay isjira idinkiinaan hadda meelaha fagfag tahaayo is ilaaliya Kenya habartiin iyo adoogin ma lahan soomaalida Kenya joogta Kenya kaligeed ma aha Africa oo dhan soomaalida joogta is ilaaliya hadaa wax samaysanayso go back your country ka adig ka dhalata aad waxaad samayso laakiin asxaabi waa mahadsantihiin bointiga afiidiyooga usoo qaasaa waxuu yahay maxaa keena dhibaatada mar walba Africa okay qaaladana maxaa hadalka aan ka keenay waa wax jiro xaqiiqi ah hadaa anaga safety iska dhigno oo anaga aan is ilaalino waa ilaal sameeyna laakiin anaga hadaan safety sameynin oo banaanka as dhigno banaanka alina thank you so much for watching this video asxaabi dhiiga isoo karkare isoo koolaaday Soomaalinimada aad u jeclahay ma jecel qof Soomaali inuu in yar xatay soo gaarto dadkiiga inay wax soo gaaraan ma jecli wallahi because asalkaada le mar walba dirgac bin asalak wa faslak markasta Kenya kunoola ama America kunoola dirgac asalak min faslak gadaal Soomaalinimo le ku dambayso marka waa mahadsantiin asxaabi inta video waxay u kulmeeno anoo Maria Cabdalle waxaa idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo